بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الى انت ملك الصدافه الدنيا نغا داوانيسان كنا سو دواد ورك عالم كو دين كغا يمانيا حرمت دحي تي في عالمي كلسن اي مغالده لندن وركنا وح سو جيدين اي انيغو عبد الله حسين ماريا وركان دين هينانا وح او دورون غودوميا غوديغا دورشو غلمودو او شيغاي انو دبا دح كو يمه دورشدي مدخوينها دولت غوبليدكا غلمودو iyo dowladda Mareykanka oo sheegtay in ay dalka Soomaaliya dhawaan ka bilaabayso duqeymo ay la beegsanayso kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Kismaayo tababar ugu soo xiray otodyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, iyo roobab lagu dirsaday oo 24 saac ee lasoo dhaafay ka dhacay deegaanno hoos yimaada magaalada Qardho. Guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo xubnood la socday oo kormeer ku tagay goobaha ay ka bilaabatay qaadashada kaararka diiwaangelinta ee gobolka Saaxil. qodobada wararka caalamka aan idin haynana waxaa ugu dooroon kuuriyada waqooyi oo mar kale tijaabisa gantaalada rigtada dheer, iyo ciidamada waddanka Turkiga oo dilay dagaal yahaniin ka tirsan koox kurdiyiina oo ka aasaasan waddanka Syria. intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagiio fidsan.